kulankan oo ah mid taageero bogaadin hambalyo loogu muujinayo waxqabadka nabadeentii uu ku guuleystay Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulankan oo isku yimid odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha weeye ayaa waxa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah nabadoonada ugaasida suldaanada iyo wax garad kale waxayna faahfaahin dheeraad ka bixiyeen waxqabadkii Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo sida ay u arkaan waxana ka mid ah hadaladoodii go'aamadii la gaaray ee ummada Soomaaliyeed maslaxadeeda ku salaysnaa gaar ahaan arrimaha doorashooyinka go'aamadaasan soo dhaweynaynaa waa taageeraynaa gaar ahaan madaxdii ka shaqeysay ee dhexda u xiratana waa u hambalyeynaynaa waana ku bogaadinaynaa marka ugu horreysa waxaan halkan madaxda dowladda federaalka ah gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka injineer Maxamed Xuseen Roble oo xaqiiqada dhabta ah door lama ilaawaan ah oo taariikhi ah ka qaatay badbaadinta iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan arrimihii doorashada ee caqabaduhu ka taagnaayeen wuxuu geed walba u fariistay wuxuu dhexda u xirtay wuxuu u istaagay in isfaham la gaaro isfaham walbaana saldhig buu leeyahay waxaan ku bogaadinaynaa kuna ammaanaynaa doorkiisa uu qaatay Maxamed Xuseen Roble isaga iyo madaxdii maamul goboleedyada shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir lixdaas oo runtii ka shaqeeyay go'aamada taariikhiga ah ee la saxiixay waxaan rabnaa inaan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu taabageliyo oo muddadii la qabtay iyo qaabkii shaqadu u socotay oo hadda ugu dambeysay guddiyadii dadka caawashada ka qabay ay soo gudbiyeen na ku dhammaystirmaan madaxdii kala duwanayd oo madaxweynaha qaranka ugu horeeyo oo benay maraysalku uu ku xigo oo ay ku xigaan madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku xigaan madaxda midowga musharaxiinta sidii ay iskula qaateen u qaabeeyeen ayaanu ka mahadcelinaynaa kuna faraxsannahay waxaana ku baaqaynaa maadaama shacbigii Soomaaliyeed dhibaato badan uu soo maray in arrintaas maanta aysan dibdambe usoo laaban dhibaato aan dalka kusoo laaban dadkii aan dhibaato lagu soo celin waxaan leenahay horay u socda cadaalad iyo wax wadaag iyo qarac ummadda Soomaaliyeedna waa laykaga fadhiyaa ducadana waxaa noo gabagabayn doonaa imaamka waxaan leeyahay meeshii wanaagsaneed ee la maray inaan dalkan colaaday ka dhicintii la xakameeyey is-afgaradkii la is-afgartay heshiiskii in la fuliyo waan codsanaynaa waa ku hambalyeynaynaa dadaalka uu dadaalay ra'iisul wasaaruhu aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa kuna soo dhaweynaynaa bacdi rabbina waxaan u mahadcelinayaa arrintii hididilaa lahayd soomaaliya ay ku faraxday dal iyo dibad wanaagga badan iyo mataqaanaa farxadda badan dadka ku dhaliday dalkan kala qaybsanaayo dhibaateysanaay inuu dib u burburo ku noqdo 1991 qarka u saarnaay curashada wanaagsan oo ka curatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay naq fiican degto hadal la isyidhaahdaa ma hadhin maadaama odayaasha ay dhaheen abwaan baa tahay oo tixgabaya iga codsadeen oo aan ku taageero dowladda iyo heshiiskii intaas yar unbaan anugu tuurayaa wixii hadal ahaa waxaa dhameeyey odayaasha wuxuu yidhi qarankeenni tusma loo heliyo meel tigaad badan tubta toosan waa ka maro toobiyaha qaad nin kastaba wixii uu taraa loo taxgeliyaaye tilaabo fiican buu qaaday Roble nabad ku taageera tumaatigii shisheeyuhu wadiyo tuhunkii beenow tagoogadu ka jabay cadowgii markaan teenna ku heshiinay tanaasul badan baa dhaca waxba kaa cafiska laysu tabinaayo nin walibana wixii uu taraa loo taxgeliyaaye tilaabo fiican buu qaaday Roble nabad ku taageera afarta tisqaadaya mid kalaan idin tusaaleeyo talada innaga ku nool oy wax noo tariye tafaraariqu waa xun yahay 17 meel aadi ummaddii towfiiq lana arada lagu tanaajaaye nin waliba wixii uu taraa loo taxgeliyaaye tilaabo fiican buu qaaday Roble nabad ku taageera ummadda Soomaaliyeed ee doorashada fiican gashana waa u hambalyeynayaa laakiin inaad naga go'daal idinkuma hambalyeynayno waxaan idinku hambalyeynaynaa wanaagga inaad na soo gaarsiisaan muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho
xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group